بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم بمان ومضى الصوماليات تذكر الصومالية شعل ميل والبودون كالكتشوكتان وصولا بورتل عبد الناصر إسماعيل وإذن كلا سوها الله يبرتمها مقالة لندن سيدي بلانتا هيت والابيت وانكي دورنمو سيشير قرية ومالين جوي قادو في عين يهي وان مان بروتست أغنس كينيا أي أنا ويميد ميشن هذا نغفر أحسن هاي جوي قادو يوفي عين يهي مركا ومهين مركا أن الله وان مان بروتست قبردن هلكن تاغن چاينيس كا أفر سنو أي كيلغي سفارة دا چاينا أو كود أغنتن كينيا أي كبنان بحيسي وانا هالغف لكن هذا الكذا ميلر يوغاري مركا واتصالها ومباهنيد بغولكن وقفوت إن أي سفسو غلان أما ميلي ماذا وحادو باهنتا هايو قلية قف determined أما آمين سن وحو آمين سن هاي مركا مانتا هدي قبيل لو بنان بحي لها دولة قبلي لو بنان بحي لها العقل أروري لها الدقال الأبوري لها داد بضنا يلا أركي لها لكن مانتا وحان كفر حسنا هاي إنان لا أركي وحا إليجوغا ويلكيغا إلياس أو إسكولكا وحرين يهي وحا كلو إيتميد كبر صوماليات يهلم هذا ويذن الصومالي ما كانت آنس أقونين أو إيشاكتي إنان فيسبوك أصحاب أنكونا هاي يهلم هذا إي كانت سي وبرتو تاريخ ذا يقول كان صومالي ليرهدو أو بقرسنا هدك بعد دي حالكو سيدان كسعودو لو رندونو ودن كي صومالي لديه جري مركا كرسيقي أيدين شاكي يعلن كيوان لإيميد وحانا آيرونيك أمان إسقابانين تهلا إياكو تهلا حالكن تهلا دو ويل كنير أكمر أيو قبردو أي كنتي سفارة كسور جدا وانا عانا في المارشال سيد جورج ستيوارت وايت إيالي رهدا كون سيديد بقلت دونشان تهيو لشي كون سقال بقلت من لابدين ووردين تهي وحو أهي جيسي يو أها مركا انت بندتك سومالا دو حيورانا يان سيد كو إكا تهلا دا مركا مانتا سيد محمد عبدالله حسن هدو نولان لها وحو ديه لها مكينيا ودن كيني usoo duushay marka safaaradi waatan waxaad u jeedaa calankii waxaadna u jeedaa Ilyas oo ku fadhiya kursigi kursigan wuxuu joogaa $5 macnaheedu intii la istaagi lahaa halkan waxaan go'aansanay inaan halkan imaano oo aan fadhiisno 2 saac waqti aan ku qaadano muhiim ma ahan hadda waxay daawaneysaa 500 qof ayaa daawaneysaa 500 qof ayaa ka muhiimsan 10,000 oo qabiil ku iman lahaa ama wax kale ku iman lahaa marka waxaan ku faraxsanahay in jiilka cusub la baro waxay Kenya damacsan tahay Kenya dhulkeena saliideena baddeena waa loo fududeeyay waxa u fududeeyay Soomaali marka Kenya maanta ma dhigi karo cadow ugu weyn Soomaali ma Ethiopia ma dhigi kari oo qareedada barnaga qaadatay waxaan dhigi karaa anaga cadow isu ah anaga fududeynay waxaan u fududeynay in waddankeeni la kala qaybsado dowlad goboleedyo laga dhigo isla markaana wixii la rabo lagu sameeyo marka ma ku dhaceen waagii hore ma ku dhaceen Kenya idinka aad taqaanan taariikhdeeda in dhul Soomaaliyeed oo hore ay u haysatay oo NFD North Frontier ka ay haysatay ma laga yaabaa maanta inay ku soo saqajaami karto maya anaga u fududeyna marka maxaa loo baahan yahay jiilka cusub waxaa loo baahan yahay aniga wiilkayga ma baro wariyaha landheerataay oran maayo wuxuu landheer ku yahay waa wiil Soomaaliyeed waad arkaysaa maanta markaan baray maanta waa ka warqaba sababtan halkan uu imid anaga soo tagnay magaaladeena oo 2 saac noo jirtay anaga soo tagnay waa og yahay wuxuu og yahay inuu Soomaali yahay in wadan Soomaali leh uu jiro inkastoo uusan tagin laakiin aan jeclay inaan geeyo inuusan ahayn landheere ninka landheeraha waa ninka Soomaaliga laakiin hadii la yiraahdo qabiilkaaga waa qabiilka ugu landheereysan waxaas ugu koraya waa todoba jir wiilashan kale ee asxaabtiisa la taagan 3-4 bay jiraan 4-5 bay jiraan dadooda maanta hooyadooda oo halkan keentay gabadhan Soomaaliyeed halkan keentay hadii ay tiraahdo wariyaarahe waxaa tihiin landheerayaal Kenya landheer ma ka siiso Kenya Soomaali Soomaali u taqaan wax landheer la yiraahdo ma jiraan landheere waxa ah Kenya iyo Ethiopia maanta oo raba waddankeena inay booban laakiin waan ku faraxsanahay markaan idin lahaa maanta ma rabin qof meeshan ugu yimaado laakiin waxaan ku faraxsanahay gabadhan Soomaaliyeed anoo aad ogtiin gabadha Soomaaliyeed inaan aad iyo aad aan u taageero isla markaana ay yihiin dadkii waddanka badbaadiyay oo hadda lagu dhibaatay wax walba lagu sameeyo la dilo xalay baa ugu dambeysay gabar 12 jir ah oo masaajid taraawix ka soo baxday ayaa mindil ugu geli gaalkacyo marka gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo sidana ayay safar soo galeen intay yimaadeen oo farxad aad u weyn marka Kenya waraaq dheer ayaan soo qoray oo aan leeyahay Somali citizen ayaan ahay waddankeena xaq darayaad ku soo maagaysaan
dadkeena ina fadhixaysan baad isku daydeen waan u gudbinayaa safaaradan u gudbinayaa waa maalin shaqo saadi ku sheegay jaamacad imtixaan ayaan leeyahay 4 galabnimo maanta laakiin tan ayaa iga sii muhiimsan inaan imaado wiilkayga aan keeno kenyaatiga kasoo baxayo waa kan wiil ayaa kasoo baxay hooyadiis waa kenyaati wiilkaas ilyaas waxa laga yaabaa hal ama laba sano ka weyn laakiin waxa laga dhaadhiciyay soomaali adaa ka laandhareysan badood wad xoogi kartaa wax walba ku samayn kartaa marka wiilkayga u malayn maayo in kenyaati uu ka laandhareysan yahay ama wiilashan soomaaliyeed ama gabdhahan soomaaliyeed laakiin annaga waay annaga ayaa isu keenay in dhibaatadan na lagu hayo ay nagu dhacdo annaga ayaa isu keenay sababta isu keenna waxay tahay in waddankeeni aan cadow gacanta u gelino bal waxaad fiirisaan ilaahay baad idinku dheeri waxaad fiirisaan 90-kii kasoo bilow waddanka soomaaliya waxay cadowga u kala qayb qaybiyeen si partition ah way kala jarjareen maxay u kala jarjareen marka adiga aad tahay waddan isku xiran oo awood leh oo soomaaliya oo kale ah marka laga baqayo cid kugu soo shaqajaami karta ma jirto laakiin marka awowiyaashiina yidhaahdeen kala qaybiya u tali ay yidhaahdeen dhib ayaa ku haysta dhibkaasoo ah istaytisad ayaa laga dhigay mid walba gooni ayaa loola shiray mid walba difaac ayaa kenya waddanka soomaaliya ayay ku jirtaa hadda 50 kilometer bufferson ayay ku jirtaa soomaaliya marka maanta farxaddeedu waxay tahay inaan sameeyo qof kalen wax looga baahanahay male oo soomaaliya etoobiya maabkii way bedeshay way kala qaybisay waddankii marka etoobiya iyo soomaaliya wiilkayga iyo wiilashan kale ee soomaaliyeed waxaan ka dhaadhiciyey etoobiya iyo soomaaliya ma ahan saaxiibadeena ma ahan ilaahay baa daris naga wada dhigay laakiin saaxiib ma nihin annaga waxaana saaxiib u ahayn qof walbana waa ogyahay sababtuna waxay tahay waddankeena ayay usoo tashteen sababta hadda kenya marka weerar usoo qaaday oo soomaaliya usoo weerartay wax kale ma ahan 7 November 2019 hadduu la yiraahdo waxaa ka dhacaya magaalada heyg ee waddanka netherlands waxaa ka dhacaya maxkamaddii ayaa ka dhacaysa maxkamadda soomaaliya ayaa 99.9% fursadaas ku helaysa sidaa awgeed ayaa waxay go'aamiyeen oo ay yiraahdeen waa in aanu dagaal dhanka warbaahinta ku qaadna waxaa nasiib xumo ah warbaahinteeni siyaasiyiinteeni in ay la safteen lasashadu waxay tahay in marka kenya aad tagtid nairobi adoo siyaasi caana u nacamlaysid oo aad tiraahdid soomaaliya cadowgeeda cadowgeena way aad tiraahdid annaga dad soomaali baan nahay cadowga soomaalida kale ma nihin waddankay doonaan ha ka yimaadaan cadowga waa kan maabka hawadaada ka saaray cadowga waa kan raba in oilkaaga saliiddaada qayriinka ama cayriinka qaata waa kan doonaya in uu hadduu la ku roon yahay maabka hawada ka saaro waxaa cajiib leh in maabkii soomaalida kala qaybiyay xataa soomaali gudaheeda meel dowlad goboleed ah waxaa lagu sameeyey in la yidhaahdo waa meel jirta oo ma aragtay annaga aan saxaablanahay marka kenya waad u jeedaan walaalayaal maantana waa one man one protest oo aniga ahaa wiilkaygii iyo gabadhan soomaaliyeed iyo wiilasheedii oo halkan aan isku baranay oo weligeen aan is arkin gabadhan aad baan ugu farxay markaan weligeen isma arkin isma naqaano xataa magaceeda ma aqaana laakiin facebook bay igala socotaa asxaab aan ku nahay waxay aad ula dhacday barnaamijyada aan soo gudbiyo wiilasheeday soo kaxaysa maa iskuolkii baa xiran saaynay kugu sheegay shaabgeed waxay tidhi wax baad idin barayaana keenay tidhi taasoo ah in ilmaha 5 jirka ah 4 jirka ah 7 jirka ah la baro maanta fahmaysaa marka waxaan rabaa wiilkayga ilyaas inaan hal su'aal weydiin ilyaas today is tuesday how come you're not in school it's half 10 where are we now we are near the Kenya embassy why are we near Kenya embassy to protest against them okay okay then why are we protesting against Kenya because they're what are they trying to do they're trying to steal our oil and our seas okay they were trying to steal our Elias to the wasana you jira waxaan filayaa marnaba oran maayo Soomaali waa cadowgeyga oran maayo Kenyana oran maayo waa cadowgeyga sababtoo ah Kenya ilaahay baa daris naga dhigay inkastoo dhul Soomaali ay haystaan laakiin wiilkan yar hadaan dhihi lahaa Ilyaasow waxaad ka dhalatay qabiil X Y Z la yiraahdo oo gobol Hebel dega madaxweynahaaga waa Hebel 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 maahan madaxweynihiis wuu yaqaanaa madaxweynihiis waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ra'iisul wasaarihiisa waa Xasan Cali Qeyre
baarlamaankana uu og yahay wax walba waan baray waa og yahay haddii ragga hadda jooga ay ka degaan meesha ninka madaxweynaha waddanka noqonaya cid uu doono ha ahaad ilaan waa soomaali ninkaasaan baraya waxaan leeyahay ninkaasa madaxweynahaaga ah respect waa inaan siisa ayaan leeyahay maanta wuxuu ogaanayaa kenya inaysan ahayn meel keliya dalxiis loo tago kenya ay tahay isagoo todoba jira u ogaado inaan idhi ab kenya waxay doonaysaa in oilka saliiddaada dhulkaaga baddaada dadkaaga ay haddo waxaana ku xigi doonaa inaan tago marka etoobiya dadka intooda badan waxay yidhahdaan walaalahina etoobiya etoobiya walaala ma nihin etoobiya deris baan nahay etoobiya maabkeena iyo hawada ka saartee ma ahayn qof facebook soo galay ama social media oo soomaali nacab oo soo galay ma ahan meeshan wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda waa hay-adda labaad ee ugu weyn haddii laga soo tago xafiiska prime ministerka taasna waa la isla ogaa naga raalli ahaada way dhacday bay yidhaahdeen ma dhicin waa loogu talagalay marka maanta iskuulladu way xidhan yihiin laakiin kuma faraxsanaan lahayn dad qaylinaya halkan inay istaagaan sababta waxaa ka muhiimsan inta 900 ee qofood ee soomaaliyeed ee maanta bartamaha magaalada london ila jooga anoo ka soo qaatay example ka dhigay dadkan gabadhan halkan fadhiisa 4 sano oo aan la sheekaystay oo aan idhi maxaa halkan u fadhiisa waxay tihi safaaradda china ayaan fulangong dadkan la yidhaahdo ayaan ka banaanbaxaya 4 sano marka qof walba meeshoo mara saxiix ayay ka qaadaa mar walbana way fadhiisaa waana aragnay marka asbuuca soo socda ama kan ku xiga ama bisha soo socota markii mid dowlad goboleed uu yimaado magaaladan mid qabiila uu yimaado u imaada laakiin maanta waxaa idinka sharaf badan hal qof gabadhan ilmaheeda sakiirkan meesha la keenay sababtoo maanta waxaa bal yidhi iskuulkii waa xidhan yahay na keena waqtigeena qaaliga ah aan ku qaadano si aan u tusno one man one protest wax ka muhiimsana male waxaad xasuusataan Tiananmen Square 1989 hal nin ayaa taariikhda china bedelay wuxuu hor istaagay kaaro ay wataan ciidamada awoodda ugu weyn adduunka ee china hal nin ayaa istaajiyey oo wuxuu yidhi emersi ayuu yidhi maanta waxaan noqonaynaa adoon ama slave ayaan waxaan noqonaynaa kenya iyo etoobiya 200 sano ee soo socda haddii aanan la hor istaagin waana la kala qeybiyey dowlad goboleedyo 6 dowlad goboleed ayaana laga dhigay oo mid walba ku faraxsan wasiiro samaystay mid walba ku faraxsan wax walba samaystay kenya u taga u nacamleeya etoobiya u taga u nacamleeya oo maanta intuu tago dowladda soomaaliyeed ee dhisan iminka qaranka soomaaliyeed ka soo horjeedo dadkaas ayaa idin xukuma aniga weligay intaan noolahay qof soomaaliya qabiilna ku taageeri maayo dowlad goboleedna ku taageeri maayo qof aan qabiil ka dhalin male soomaali laakiin maanta waxaan halkan ka sheegayaa qabiilka ani aan ka dhashay hooyada ay ka dhalatay ama aabahay uu ka dhashay ninkii maanta shirin igu sheeganaya ama xil igu sheeganaya bal ii sheega aniga waxaa xil igu sheeganaya qabiil igu sheeganaya soomaaliya calankaas oo laigu soo koriyey la isoo baray wanaagga marka calanka soomaaliya haddii jalaafo loo dhigo haddii la dhibaateeyo ana waa la dhibaateeyey saa aweeda kuwiina u heesaya dowlad goboleedkiina u heesaya u heesa dowlad goboleedka marka laga soo tago marka soomaaliya laga soo tago waxaa ku xigaya waa dowlad goboleedka etoobiya idin niximayso kenya idin niximayso haddayba ku jiraan kenya waxaa cajiiba oilkan iyo dhulkan ay doonaya inay xadaan waxaa ka sii muhiimsan hadda aad ogaanaysaan imise jeer ayaa ciidamada kenya diyaaradahooda ay dileen dad soomaali ah imise jeer ayay siinankii telecommunicationka ee hormuud iyo shirkadaha kale ee soomaaliya ay burburiyeen 100 jeer qofka hadla ma aragteen lagama hadlin sababtoo ah waxay ka baqayaan kenya heer waxaa la gaaray hadda xildhibaanadeeni senatoradeeni wasiiradeeni dhulka lagu jiido iyadoo ramadaan ay tahay la yidhaahdo waxaad seexataan sagxadda airborka jomo kenyatta international airport annagu waxaan sugnaabo insha allah 9 November waxaan tegayaa magaalada heeg oon ka qaybgelaya waxaan sugnaabo waa xilligaas kenya way sii sheegtay waxay tiri haddii xataana laga guulaysto marnama tegi mayno marka waxaad aragtaa kenyati fara badan oo safaaradda ilmahooda keensaday oo soo gelaya waxaa la baray waddankooda inuu yahay laandheere soomaalidu inaysan waxba ahayn shalay comments aada u fara badan ayaa waxaan ka akhriyay etoobiya iyo kenya dadkooda kulligooda waddankooda ay taageersan yihiin waxay leeyihiin waa qashin qub weeye soomaalida waxba ma ahan iyagaa isku maqan dhulkan inaan kala qaybsanay ahayd badda inaan kala qaybsanay ahayd wayna suurtagelaysaa sababto haddii lagaa awood badan yahay way soconaysaa wayna suurtagelaysaa maalin ayaad dhihi doontaan waxaan xasuustaa 2019 oo iminka laga joogo 150 sano nin soomaali oo cabdinaasir la yidhaahdo baan ku qosli jirnay waxaan odhan jirnay
warninkaas ma waaran yahay kaligiis meesha dhaxanta ilmaha la taagan laakiin maalintaas waxa xasuusanaysan at least aniga taale idis idinahay maayo waxa dhihi doontaan wallahi ninkaas odayga maalinta hadalays waxba ka jiray markii Kenya ay Soomaaliya la wareegto bartamaha Soomaaliya Muqdisho ilaa iyo Kismaayo la wareegto Itoobiya la wareegto Baladweyne ilaa meesha ugu dambeysa Sayil Cali la wareegto markaas ayaad waxa oranaysan alle leh waagaas ninkaas hadalkiisa xataa hal mid aan ka dhageysan lahayn waxba ay ahaan lahayd marka dadka haddii lagu soo biiray si share gareeya laba saac ayay balantu ahayd inaan joogo halkan waan fadhiisanayaa dhagax tuuri maayo qaylin maayo qof kale u wacan maayo aniga iyo waxa ay la joogtay family Soomaaliyeed oo aad u qurux badan gabar Soomaaliyeed aad u qurux badan iyo ilmaheed aad u qurux badan ayaa halkan ila joogan quruxdoodana waxay nagula qaybsadeen say Soomaali u jecel yihiin ilmeed halkan u keentay wiilasha Ilyas waa aad bay isku daadhow yihiin laba jir saddex waa afar iyo shan bay jiraan Ilyasna waa toddoba jir marka waxaa la iska rabaa walaalayaal waxaa la iska rabaa in marka dowlad goboleedka kuwa isu qabiilka aad tihiin ilaan yaa la isqarinin nin ma jiro dowlad goboleed u nacamleeya dowlad goboleed u buraanbura dowlad goboleed wax walba u sameeya uguma sameeya Soomaalinimo iyo meeshu ka soo jeedo wuxuu u sameeya waa ninkaas qabiilkiisa weeye maanta dadba waxay ka xigsanayaan Soomaaliya waxay ka xigsanayaan dowlad goboleedka ka xigsanayaan waxay ku xigsanayaan waa qabiilkooda marka aniga weli ma arkin nin Soomaaliya caana siyaasiya la yaqaano respect leh oo markii uu geeriyooday la yiri qabiil hebel landerhiisa dhintay looran maayo ninka kugu fudud kugu wanaagsan kugu fiican wuxuu ku leeyahay meydka hal aaso galabta marka Soomaali inaysan noqonin meydka hal aaso dad iyo ogaada Kenya iyo Ethiopia ma ahan dad daris wanaag ama ahan wadan keni yimaadeen waxa uu daris wanaagna leh dadka Soomaalida ee Djibouti oo walaalaheena ah oo wax kale aan doonaynin marka la arkay daciif saan u nahay weak saan u nahay weakness aan u leenahay marka la arkay ayaa waxa go'aan lagu gaaray in la kala qaybiyo waad arkaysaan waxa la leeyahay ciidamadii Kenya halkan ayay yimaadeen ciidamadii Kenya halkan sameen derbi ayaa lagu dhisay beled xaawo lagu dhisay cid ka hadashay ma jirto laakiin derbigaas hadii laga dhisi lahaa gaalkacyo meesha xuduudka Soomaaliya gudaheeda laga dhisay oo magaalo Soomaaliyeed cid ka laga dhisay dad badan ayaa banaanbax sameyn lahaa banaanbaxaas oo ahaan lahaa in maxaa la yiraahdo magaaladeenii gaalkacyo oo tolka uu lahaa ayaa dhinac laga qabsaday ama Kismaayo ama Hargeysa ama sidan dadkii dagaal ayaa lagu dhex abuuray abaara ayaa wadanka ka jira waa libaateysan yahay maxaa ku soo xiga waxaa ku soo xiga badaada dadba waxay soranayaan war badda way weyn tahay badda way weyn tahay ee baddan ma qaybsanto waxaan aad ugu farxaa video hadda ka hor laga duubay ilaahay qeyr ha siiyay madaxweynaheenii hore mudane Xasan Sheekh laga duubay aan arkay wuxuu yiri baddana si kasta weynaato uu yiri dhulkeena si kasta weynaado laakiin marnaba dhici meesu yiri hal inch oo dhulkeena ah inaan aan bixino kanna waa loo dhimanayaa waxaa loogu dhimanayaa anigu waxa igu balana maanta oo soonayta maanta oo salaadii duhur aan weli la gaarin weysadaanka waxa igu balana inaan waddanka Ingiriiska ka soo guurayo oo Soomaaliya aan difaacayo haddii Kenya iyo Ethiopia ay rabaan u Soomaaliya qabsadaan waxa ii taraysa male nolol daldalaal ah oo aniga intaan u imid Ingiriis ama Yurub kale aan ku noolado waxba ii tarimayso waxaad noqonaysaa noloshaadu waxay noqonaysaa maya dariishada iga fiiriya kenyaatiga waxaan u jeedaa dariishada inay ka sawir iga qaadanayaan aad baan ugu faraxsanahay Kenya iga xira Ethiopia iga xira Istanbul ayaan marayaa ama waxaan marayaa meelaha kale ee mari karo marka runtii dadka kunka qofood ku dhow i daawanaya aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa waxaan joogaa marka la hadaan ku celiyo safaaradda Kenya ay ku leedahay Portland Place waa W1 waa bartamaha magaalada London jawiga runtii roob ayuu ekaa laakiin hadda aad ayuu fiican yahay waa maalin iskoolka uu xiran yahay iskuuladu way xiran yihiin half term shalay bank holiday ahayd maanta iskooladu way xiran yihiin laakiin waxa inta i keenay dadba waxay confusion ku noqdeen dowlad nothing to do with dowladan dowladda Soomaaliya shaqo kuma leh waa Soomaaliya sababtoo ah dowladda Soomaaliya waqtiga ugu horey ay dhameysanaysa haday soo laabtay soo laabtay baxdan way baxday laakiin Soomaaliya ma baxayso kun sano iyo ka badan ayay soo jirtay kun sano oo soo socdana way sii jiraysaa laakiin haddii dhaxalkii awowgeen haddii maanta aan maanta aanan ma aragtay aan wax u qabanin waxay noqonaysaa in qof walba uu iloobo marka waxaad u jeedaa gabadha waxaan ka ilaalinayaa wajigeeda ayaan ka ilaalinayaa calankii ayaan la haystaa
أني يدك خلية يعني في الجبن وأنا كفر حسن هاي الماء هذا. أبايو مرة بوجي أبان كقرينا يا هرت رنتي أهذا نكفر حسن هاي كورن مانتا وحن أرقنا إن ما بكين لبدي شيء أو ياب أي نقطتي وحن أرقنا إن بدني يو لكني يو أويل كني وحول بلشكو لقدرين كورن حالك وودن بجري مثلا. politics hada meel iska saarno Soomaaliya waxa way Soomaaliya iska leey markii Kenya iyo Ethiopia ay noqotay faragelin Soomaaliya ku samaynayaan Soomaaliya waa inay united noqdaan ay wada isku yimaadaan qabyaalada meel la iska dhigo oo la dagaalamo dadkaan iyo to shoo loo tusii inaan dhanahay dad mideysan oo wadankooda difaacan karo this is not for us it's for the next jail arurteeni arurtooda waaye ya maalka arurteeni arurtooda وإنن حدثان دحسنا ودتكن إسكعلنا وتسنا إنا يونايتد نهاي you know that وياشيني وأسو دنتين وياشين وأسو دقالمين أنا جماعة مرك إنن عن فرحك أقولين إيجا وحواي دخوني ما واي and they planning this is planning case أمانة و next 100 years and the next 200 years waxay wadan kood jiil kood ay ku noolaan lahay strategically hadda sameeynooyaan marka anaga Soomaali hadaan waa inaan jiifka inaan ka soo kacno 30 years anaga dhunta anaga waxaan ani waxa ka maaha jiilka hadda ku soo koray dagaalada kaleete wadankaygu nabad ee safiican maanan arkin laakiin waxay dhalay dad wadani ah wadankooda jecel and I still love my country arurteed inaan kaxeeyaan raba ee halkaas ee investment ku sameeyno I'm retiring there anyway whatever the case is What did you find out? Kawaran al map kan Ethiopia ay gabi ahaan Soomaali ka saartay arintaas ay waragtay. Waa wuxun provocative na waa wallahi bila waa wuxun ugu dandansanayso waxay fiirinayaan they poking us waxay fiirinayaan inaan soo jeedno inaan jiifno because qof saasamayso ma jirto adduunka how can they do it? Qof ma shakhsi maaha waa dowladda wadanka dowladdiisa foreign affairs department ya waxa sameynaysa waxa waa khalad vocative why wax khalad ah waa waxa Soomaali oo dhan laga rabay inay ka kacdoonto ee dadkan u tusino ina united nahay markay timaado ajnabi you know double goal dowlad goboleed aan moriyante ahna waa ina iska saarna you know dowladaneed wax kasta ay tahay dowlad dowlad la'aan ay dhaanta and step by step we have to you know agree with them had they not foreign policy and stuff like that like Somalia that they dhaxdeeda rabtay in ay wax ka hadoodo aan ka doodna laakiin shisheeyaan ana janis seeni inuu na qaybiyo aad oo maasantahay runti gabadhan hadalkeeda aad ayuu qira badnaa marka wiilashan saddexda wiil maanta inta yimid waxaan hadda aan u micneeyon waxaan iri تعال هالكان كتالانيري وانا عانا فيل مارشال وميليتري مانو ها سير جورج تيور غوايد يالي راه هو شخصي اد غود قال لما يودن كان مركا وحاني بي وحا جري جري احمد جري ياسين محمد عبد الله حسن يا جيسيال اد وفر بدن ودنك اسو دغالاي كنتي ميسن اقونين اقون ميسن لهين لكن وا اني اوغادان مانتا سيد محمد عبد الله حسن وان اوغناهي وحان اوغناهي احمد جري وان اوغناهي جنرالدي سومر او جنرال داوود يدك لا كميدين وان اوغناهي ودنك وحي اسو قبتين jiilkan cusub ee shan jirka ah waa in la bara marka maanta waxyaalaha aniga aan la qiiroday aan la dhibaatoobay waxa ka mid ah kenyaatigii dhammaantooda caruurtooda ay wadaan baasaboorodadii soo doonteen serviskay soo doonteen consulkooda imaanayaan ma aragtay maanta nasiib xumo safaarad nooguma taal halkan laakiin dadkan waxay ku tusaysaa inay wadan yihiin inay ogyihiin hadda awoodda dhankooda inay u jiran jeerto laakiin sharciga dhankan ayuu jiran jeera marka waxaa loo baahan yahay qof walba Soomaaliya differentiating inaad iska dhigtaan wallaahi inaysan wax ku tarin dowlad goboleed ay ka soo jeedi qabiil waxba ku tari maayo sababtoo ah ninka kaliya maanta oo laandheeraha ah waa ninka Soomaaliga ah oo wadankiisa intuu u istaagay calankiisa u istaago waqti geliya inuu meel dhaxan yimaado u banaansan u yimaado laakiin waxa ayaan daraa maanta in dadkeeni kala qaybiyo u talixi ku dhacday kala qaybiyo u tali ayaa ku dhacday wadankan sidan u qurux badan ee nadiifka u ah wax kala ma ahan waxa ma aragtay dhistay dad nabad ayay ku dhisteen nabaddaasoo ma aragtay maanta keentay in qof walba geesigooda uu xuso oo ma aragtay uu yiraahdo
محلي رهدا أسو أو كفر حسن ماشين أقوي ماذا قف والبا والدنكيس أساس كله أصار ليست أساس ميستا لكن في سو لح دولة جبرات هو بربعين أتمنى لك ديكو سو بتو إثيوبيا يكينيا هذا كفر حن هذا كفر حن هذا كفر حن وهذا كفر حن والدنكي وحي رهدين سدان ربني قعنتوا نو بجرا نو بجرا وهي خلا جلترين بارتيشن هذا تسأل هن قري وين يدك أنت هاي قري واحد دك أنت هاي لح قل أقوي له لح إذا أقول هدي لك خلا جرجرو oo mid kasta haaf haaf laga dhigo waxay noqonaysaa in qof walba oo meesha jooga uu ma aragtay oo meel yar ay ku soo aado meel yar idii ah waxay leeyihiin xiriirka aan u jirnay waxay leeyihiin safaarada aan dibadda ka sameeyayna waxaan la shireyna arab aan la shireyna arab saaxiibkaaga ma ahan kenyaati saaxiibkaaga ma ahan walaalkaaga ma ahan this is very important maanta qaska Soomaaliya meesha ugu badan ee anaga aan garan lahayn oo ka yimaaday waa carabta iyo wadamada dariska ah ayuu ka yimaaday wadamada dariska ay carabta iyo kayimid kuwa carabta way iska qarinayaan laakiin kuwana hadda waa sheekteen oo waxay leeyihiinba maabkiina hawada ayaan ka saarnay koow waxay leeyihiin oo kale waxaanu sameeyneynaa oilkeena iska jiraa idiyada maanta ka soo baxa Kenya waxyaalaha ugu yaab badan aan ka arkay maamul baan soo sheer galay ama soo qaybiyay waxaan ku arkay boqol article oo wariyeyaashooda ugu caansan ay soo ataagreenayaan Soomaali oo Kenya lagu amaanayo in Soomaali shaqo laga qabto warbaahinteeni ee ku waweyna ugu caansana iyagoo moodaya in dawladda ay ku xumeynayaan ay dawladda Soomaaliya Kenya Kenya la safanayaan wallahi hadalkii uu naxrinta badnaa saad aha aniga aan la murgooday waxaan ka maqlay inkastoo hadalkiisan dhulka aan ka soo qaadin Faisal Cali Waraabo oo shakhsi aniga aan ahaan jiray aan u qiimeyn jiray hadal ka soo yeeray aad ayuu xanuujiyay wuxuu yiri enemy of my enemy is my friend saahi cadawgay cadawgis waa saaxiibkayga macna wuxuu leeyahay waxaan cadaw lahayn Soomaaliya oo cadaw nagu ah Kenya waxa aad ugu tahay Soomaaliya marka Kenya waa saaxiibkayga Faisal Cali Waraabe dadka adigoo kala ah Soomaaliya iyo Somaliland cadawga ma ahan reer Soomaaliland waa dad walaalayn waan jecelnahay Soomaaliland dadka ku dhaqan 99.99 maanta hadii Kenya ay weerar nagu soo qaado dadkii la safanayaan dadka isku dhiig yihiin isku diinta yihiin walaalahay yihiin laakiin siyaasiyiinta Soomaali ayaa wadanka qasay ama Faisal ha ahaado ama kuwa kale xisbiyada ha ahaadaan kuwa Kenya ku shiraya kuwa doonaya wadanka inay kala qaybiyaan war wadanka iyo dowladda kala saara Ilaahay ka baqa for God's sake Soomaaliya as a nation 1920 kunsul soo jirtay iyo sii jiri doonta hadduu la yiraahdo iyo kala saara siyaasadda wadanka beri ayda qabsanaysa marka ninka maanta Soomaaliya kala saftay Kenya beri aanu soo igu xukumayaa marka dadkaas ayaa jira dadkeena marka la arkay inay daciif yihiin oo dhulka ay yaalaan marka la arkay markaas ayay noqotay wallahi billahi wallahi inaan hadlaxta inay ismaato wallahi billahi asoo baxan Kenyaatiga soo baxaan hal arko ha arkaan calanka Soomaaliya ha arkto gabadhan Soomaaliyeed ha wada fiiriyaan kulligooda habiyan ku waynaa taan sababtoo ah waxaan haysanaa permission ayaanu haysanaa fursad ayaanu ka haysanaa maxaa la yiraahdaayay ciidamada police ee metropolitan ayaan ka haysanaa oo la yiri laba saac ayaa lagu ogolay waxaad doonto sameey qaylo wax walba qaylo uma baahri kursiga idin sheegay waa kan gabadhii waa tan wiilashii waa kan oo aan maartay inta ku baashaalay waqti fiican ayaan u tahay waayo inta guri ay ku jiri lahaayeen oo la dhihi lahaa in adeerka waa laandheerahaas gabadhii hebel waxaa guursaday Idris Alba guursatay hebelow sidaan baa la yiri hebelow waxaan arkay dad la leeyahay gabadhu ma guursan karo hebelow waa midgaan horeya waxa midgaana marka Kenya waxa tahay midgaan wax la isku caayo maaha midgaan wax la isku caayo maaha tumaar wax la isku caayo maaha dadka tumaashi iyo midgaanka ayaa idinka Soomaaliyeysa marka bal ha kala saarto Kenya ha kala saarto tumaal iyo midgaan iyo laandheer iyo balaha kala saarto iyo jireer weyni waxa kala saarto they don't care as far as they see waxay ku arkaan inaad tahay Soomaali weak aad tahay lagu iibsan karo maanta nin xilibaana ama senator ama wasiira haddii Kenya ay tiraahdo konton kun boqol kun oo dollar ku siinaya iisoo basaas sirta waddanka shirarka dhacay iisoo basaas la yiraahdo uu soo basaasaya taas how weak we are dadkan waad u jeedaa halkan aysan u soo arkay waxaan ahay dadkii dejiyeenahay sayid maxamed cabdulla xasan iyo tagax tuur iyo caawa taake iyo dejiyeenahay maamisa marka kenyaatiga maanta hortood inaan soo istaagno aniga gabadhaan ilmaheeda dadka badan ay arkaan oo ay yiraahdaan dadkan inta istaagana soomaali weh maxay inta soo istaagana yiraahdaan waxay tahay one man iyo maxaa la yiraahdaa calankiisa iyo kursigiisa kursigii waa kama sheegay $5 ayuu joogay maanta wax kale ma sameeyna kursigan waa kan kursigan awood uu leeyahay waxaan u soo xulay waa kaas waa maqlaysa kenyaatiga dariishadii naga soo fiirinayaan kursiga waa kan gabadha waa tan calankara waa kan wiilashina waa kuwan marka
دتك جيفو حالي دافري قفنا مربين وانا كفر أحسنا والله رمتي قبرنا مركان أركي حوجا حتى كمان فرحتنا مركي فرصابته واحد ربي كل جي أني إلياس إلهي كلية قفقة المربين ماشي وما تلجو لكن قبر واحد أركي ما شاء الله والدنيا ده مال الركتيمك وحي تري عبد الناصر ماشان كوغادي وحينا قصب يقولوا قتي لحسع وجوسه كانيتي ماده مركه انتينا افريسه انتينا افرتي الى دغيس عودك Let's come together and unite. معناها علن كان يشجع باي. معناها علن كان. علن كان أوياشنا أودنتين أوياشنا أوصوا دجال ما حفظي اللوجلي. So it's our responsibility. And I'm not gonna legacy to carry on. We have to carry on the legacy. ما جيم أبغرين كنا. That can ودن كان ودعن already. حضرتان وحي أوصوا سعدان حمر إيميل will be petrol كان يعروتن وحي عني لهاين. Don't be silly Somalians. Let's unite. One question is important. One question is about the language we are speaking. One question is about the people we are talking to. Are you aware that the language we are speaking is different from the language we are speaking? I'm aware of that. قبيل خلاص كنت لاعي بالستيل ويبنابي إنفول، so قبيل نمنا ملاب برين أبه أقول يا قبيل موسى شاعين وراهنين ودنيا مروا البودولة اسمتنا وقول بسنجره هو البوليس أوفيسر ما شاء الله ما شاء الله. ذاتك ويا خان أبوكر علي فيدو واليرا. أبوكر علي فيدو قبلنا يلجوك أبوكر علي فيدو قبلي سيلجوك أذن. بام بيدو شو أهانجر معلن كودا بوليس سكول بوليسيو. Abe isago mar walba he was ready in wadankiisa u qabto dowlad kasto oo son oo soo dhalato u labisan jiray and that's how he actually got injured with his foot and he died because of that diabetes. Usago u taagan Soomaalinimada iyo qaranka inuu dhiso wuxuu na dhigi jiray markaan daana aba dibadda aadeena wuxuu dhigi jiray every embassy is gonna come to Somalia dibad maxaan ku faleena of course and wuxuu dhahay hadaan nimaadna qurbihiin wuxuu dhigi jiray joorada gado kaliya ku seexo that's not your country you coming back home wadan kaaga ku soo noqonaysa so anaga dadsaasan soo koriya qabyaalad ma naqaano marka Soomaali Soomaali baale Soomaaliye wake up qabyaaladu waa lagu gudbaa jahilnimo waxa aad adduunka waxa way hadertan the war of the world is about economy economically la isku dilooya and they know Kenyans they smart way nagu horeeyaan sax dadkan ina la shaqeeyaan you see because Kenya waxa way english ka ba stable they are just a new colonialism ka socdo ma sha Allah marka they know economy inuu yahay the next what next continent or exploration lagu sameeyno will go the virgin ka wa Africa and the future is in Africa actually I met the other day gabar American oo yar wixii dhahday waxaan tagay America waxaan tagay Kenya for a bit ay ku tiraa lawyer nimo u soo shaqeynayo wixii tiraa ma sha Allah Africa wixii inta the future is in Africa sax so adankiya bas taas dhahoyaan anaga how can we not recognize potential kana inta resources aan qabno rich unna hay subhanallah hadii aan Soomaali nabad ka dhigno oo wadankeena isku nimaadno coastline ka aan qabno tourism kaliya aw walaa ku sameeyna patron talagaad tourism kaliya laakiin la fahma ka horeysa in la fahmo waayo Soomaali aan gaajada u dhimanayso ee resource ka aan qabno ma islaahabo Soomaali wake up 30 years of war laboratory that can no ahead every single experiment and so anaga hadda no tala jilkeeni damba sidaan ku badbaadin lahayn anaga hadartan waa kana aniga waxaan ka mid ahay dadkii ku soo kor dagaalada I was only in year 3 markuu dagaalku bilaabanayay ma hatta dugsi hoose dhex hatta kuma number janiska sumaani yeelanin so hadartan aniga hadartan I'm thinking about my kids
هذا وح أقول نحن لحين ودن كاسيتي عرور توده. It's not about us. It's for the next generation. So let's wake up now and fight for the next generation. ما شاء الله ما شاء الله. هذا يادوم عشان. هذا يادوم عشان تايوان مقلسان قبرن جويجا مقالة ويلي برسمها مقالة لندن يودقني هاي وحن كنا هاي شن سومالي هي جوته. هذه ساسانو حسابه. شن تاسو أصدق ويل وكان جوين ويا إلياس صلاة بجرة وحكو حجة ويلير ويا حيلي رهدو ويسجنا شن جرة يكان وير وإبراهيم لي رهدو يسجنا أفر جرة كبرنا واحد مغليسين إنه كنا لتي قويس ملتري إنه كنا لتي سيداني وكله وحن كنا شيء قويس وصو شقيسي إذا ما نمتقول سوماليا أو ودنك وصو لمتي وصو دقاشي وحولبا that's why أمر والبو حن رهدان تاجيري ده لا تاجيري أيو إذا ماذا قلب كسيده؟ نبغى سجود السومالي بليسك. إذا ماذا أسلوبك؟ يقولوا ضياش إنا يتهي مد مقدس أمر والبقف سومالي. يجوا كل باتيسن واحد جرن كركلي يقف كسومالي قاه كذا شيء قويس ملتريا. ضدك بنت كشيء قا. إذا ماذا بليسك سومالي؟ طبعا ويجران ضد حن ويجران كين بدة هالملاي موضة قرمية. ويجران ما ركتي ضد باتي وبليسه ودنك ويجران لكن مجورة تيجي أنتوا ضو بدن ووالدنيين قبلنا أبه ذو بنت واحد لي أضيع عن بوليس سومالي عنك أو قبر سوماليات وح أبه ودنتي ودنك سومالي صار دفاعي كسر شقي سكول بوليسي مال والبسركال أها ما أنت وح أنت كاني ما هن أنا جا يدا إن ما ركتي سكو خير عن هاي أمس قولنا كسر جدنا والله وح نقول دارنا يا مقعد حتى ما كان والله مقعد ما كان إلي تهي سكبت ده لكن وح نوجه قبر سومالي وليق لإني تهي علن كيكياتك إدريشة سوبر نجاة قادنا يا مو أنا كفر حسين سوبر نجاة قاتن إلما هذا أي برتى إلما هذا ما أنتظرن وحكو قايلين أيين كينيا ليف from سوماليا كينيا ليف إليهين وادمغلي سويل كجيلياس إنتو يوم هذاي كنتي سكول كيا حيران وبرتى ما مقال لندن تدك حقا وكيريوس وأنا ليه بين وحي إليهين تد كان سومالي ده علن كهلكن قوتان محلكن مقايلين لكن وفرحة وحي فرحة كنت هاي مانتا وحي إلى جوجا كن سومالي يا إلى جوجا كن سومالي يا إلى جوجا كن كسومالي لندن مدقنا كوا لندن دقن ومجالا ضوبا ضطكا مركا أنا يقول ما بلنس ذي ما ذميري مايا مدهن واض ما قشين وان مان وحاني اللي بروتست أيوها شن سوماليان نقولني مركا كوا أنت كن الطبنك كنا لبعتنك كنا بقولك كنا واض أركتين وايت هول أي تجين ماشي وضنك على جحكم بالإلهي بعدين كل هالشي وايت هول بي تجين markii ay tagen waxay tagen safaarada qadar madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyr sawirkiisay ku istaageen halkay imaadeen qadar iyo wadamadan kale inay wax faa'iido aan sameeyeen kuma aan qasaarin maanta hadii ay wadaniyada ay sheegeen calanka Soomaaliya ku dabagabanaayeen waxa laga rabeen inay imaadaan Kenya oo tiri badiinan qaadanayaan dhulkiina oo hadalku inay ku jirto ama safaarada Ethiopia aan tagi doon next week inay tagan oo yiraahdaan maapkeen sa ma tagayaan sababtoo ah wadad xanaaqsan waxay u badan yihiin dad xal loo diiday ama dad objective loo diiday waa maalin ayaan darra markii aan arkay argagixiso in sawirkood kor loo hayo madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaarehna dulka inta sidan loogu tuulay lagu istaagay maanta inta loo imaanin qeyr farmaajo iyo dawladda in lagu taageero waxa loo imaaday Soomaalnimada dadkaas laga rabi maanta inay meeshan soo istaagaano ay yiraahdaan wadankeena ayaan Kenya laakin ma ahan objective kooda wuxuu ama xil ayaa loo diiday ama mid in adeerkood ahaa ayaa xil loo diiday wasiir loo diiday waxna aqsan aniga إن أدرك وزير ما أهن إن أدرك سفير ما أهن إن أدرك حلبان ما أهن قف وحيه مجدته وح وحيه علنك سومالي وحيه قف كمانتا قبيل وشيل يقصين لهن وريش ويسين وما بهني بوينت فايف إن أنت جرت ويلي جاي وإذا كبر لنا قاضي إذا كجالي فور بوينت فايف أنت كجرت سوماليا إن أنا ويلي جاي حتى إسبسيني أو ودل ما كان برام حقة فور بوينت ديل وسيان تجين وحن كنت جاية وحبر الشرع هذا سومالي لما ذا يو سيدك ودك إنجليزي كيا إنجليزي كفور بوينت فايف لاندر مجر لاندر وح أنا كجامعة كصوبة ما أنت وح أنا كحكومة أو ودن كحلبانك أه بلايك أه الدكسي هو سلحة أنصار دمينين أوكي مركي أي تجان ماشة سومالي أي وشريان أو أركيان سوماليا إن أي عدوته واكاس ما أنت وح كذي ما بدن ميلشان يرير إقبردان إذا صعد هكذا كذي ما بدن وأنت لسوك حي لجوكوري ولا يري ولا يعلم بالله ضحي سومالي باتي كيلو كذي دعيسة لكن لما دهين وحاتك سوجد جبل هبل أيك سوجد لما دهين لما دهين لاندرا تاي لما دهين وح لاندرا كي إثيوبيا وما أنت ربع مود كنا يقصدان والله شيء كذا وحي صوب بلاوتي وقت يجي بقر كمنلك وجوه يصوب بلاوتي
way socotaan meeshi ugu fiicneyd ayay maraysaa maanta oo ah partition gii wala sameey partition waxa la layiriba wuxuu dhacay 2010 ku dhacay laakiin waba ka soo hormaray oo ugu soo hormaray 2010 ku bilowday partition ka kala jarjarkan ka hadlay dowlad goboleedka ma maqashayn wadanka federaal ha ahaa yaa diidan laakiin ma maqashayn dowlad intay sameysteen wax walba xuduud ay sameysteen gaal kacya ayaa xuduud toola magaalo Soomaaliyeed oo bartamaha magaalooyinka ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa xuduud ka dhisan marka labada kun iyo konton gobol gaarin ka hor ayaa waxaa dhacday in maaragtay la yiri waa maaragtay waa la kala jarjaray maxaa ku xiga waxaa ku xiga in dekedaha iyo badda lagu qabsado dowladda Mareykanka waagi Jimmy Carter waxay tiri is impossible a country with a more than 100 million Christians ay haystaan in badlaan ay haato marka waddan oo 10 million oo muslim ah ay haystaan badda Afrika xorta ugu weyn markaas ay haystaan waa la sii saadaaliyay Mareykan saaxiibkaaga ma ahan Ethiopia ka jecel yahay sababtoo ah waxa tahay dan waa la ogaaday cheap inaan nahay raqiis inaan nahay waxba aan ahayn kuwa hurda kuwa xalay dhan soo jeeday kuwa xalay dhan ku murmaayay dowladda inay dhacdaa waa inay dhacdaa inay is-casishaa intay ka baxdaa waxaa laidinka rabay maanta in ragnimadiina iyo dumarnimadiina la imaataan aaway dumarkii buraanburi jiray oo soo istaagi jiray dowlad goboleedka buraanburi jiray calanka soomaali aniga calanka soomaaliya ayaa mar walba igala qiim badan calaykum asalaam baraada fiicanta ah maasha allah waxaa idigu soo biiray wiilkalo soomaaliya saaxiib aad u mahadsan tahay weesta misra ka shaqaysa miya ha niyo horta meeshaan isugu yimid maanta one man protest gabadhan quruxda badan iyo ilmaheeda iyo wiilkeega Ilyaas oo taqaanid ay ugu soo biiray adigana aad ugu faraxsanahay inaad meeshan ugu timaadid wax kale uma imaanin dowlad taageerada uma imaanin this is about calanka Soomaaliya Kenyana waxay yiraahdeen badda anaga iskale hadda kismaaya mar dhow wax laga yaabo inay muran gasho marka maxaad u aragtaa waddanka opposition laga dhigay kala qaybiyay maantana maabkeeni hawada laga saaray adoo waqtigaagu u yaryahay bal maabkii iyo batroolkan badan wax nooga sheeg waxaan anigu u arkaa kulleyba sida aniga tahay horta qayacaad oo dhan iyo eed oo dhan anaga leh Soomaali hadan toos aniga waa isqa qaybinay qabiil qurun maamul goboleed qabiilkaas wuxuu goostay tuulaya marka cadowgii banaanka joogay markuu arkaa oo kala qaybsan waxa uu ka faa'iideysanayaa bad hadday noqoto hadday dhul noqoto hadday dad noqoto adiga dhul iyo bad aan la kala saadeen dadka la rabo in la qaybsado la kala qaybsado maxaa ka aragtay dadka madaxdeena ah oo intay Nairobi tagaan ay raahdaan Soomaaliya cadawgeeda waa cadawgeeno kale oo Soomaaliba loo arko ma dawladdii iyo calankii iyo waddanka la soo qaldaya waxa weeye horta dadka nimanka horta maamul goboleedada aniga shakhsiyan hadaan ahay aad baan uga soo horjeedaa waxa yeelay qaabka ay u dhaqmaan haddii siyaasad tahay iyo haddii tahay maamulada ay maamulaan waxa weeye waxaan fargelinayaan wixii aanu u idmanay dowladdii dhexe marba mid iska hortay uu ku tagaa Imaaraadka mid kale Ethiopia uu tagaa mid kale Kenya uu tagaa dadkan wadamadooda la tagaya inaad cadowgaagu waayda so they welcome waxa uu soo dhoweynayaan gacmo furna ku soo dhoweynayaan wax leeyihin annaga hanti aanan ku siinayna qalana ku siinayna waxna ku siinayna goolkaaga hayso ninka markuu soo noqdo ninta dhowr xoogaa jeebka loo soo geliyey muqdisho waxma ka maqlaayo Soomaali weyn waxma ka maqlaayo maasha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay adoo maanta shaqadaada ku jira life inaad aragtay oo halkan aad noogu timid ugu dambeyntii ummada Soomaaliyeed ee London ee London magaaladan intaasoo kun oo Soomaaliya ku nool inkastoo aniga aanan weydiisan laakiin adiga waa timido aniga aad isma naqaan wiilay isma arkay magacayga waa taqaan kulis oo marinay laakiin aniga magacaaga ma aqaan isku cid waxaan ku nahay Soomaali ayaan ku nahay Soomaali ma ku nahay marka fariinta aad u direysid jaaliyadda Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku nool magaalada London maxay tahay ugu dambeys ilmayo waxa u sheegaya dadka Soomaaliyeed aniga ninkan Cabdinaasid online ku ma ka aqaanaa waxa weeye wallahi billahi tallahi qabiilkiisa xataa inaan aqoon maanta anoo xafiiskayga fadhiya accountan ka shaqeeya anoo xafiiskayga fadhiya aan facebook gala marka subaxaan one man protest shaqaan ma soconaysaa daa taxi 20 minutes ninkan meesha Soomaalnimo ugu tag at least hadda 10 daqiiqo 15 daqiiqo la soo istaagi kartid la soo istaag horta saad tirtida meesha u imaadaan maasha Allah ma fahantay Soomaalina waxaan ka codsan lahaa unmayo dad yahow sida aniga iyo Ismaaciil haddana isugu nimaadnay anigu is aqoon aan isugu nimaadno wixii internal maaragtay dispute ah aniga noo taala laakiin when it comes to the flag and the country waxuu Soomaali oo dhanaale mashaallah war dad yahow isdaba qabt wallahi within the next 50 years hadaan san ku sii socono in aan wax u qaybsameynaa 15 dal oo yaryar oo xuduudan kala yaalanayna
shanti Soomaaliyeen kuriyoonin wiil yar lahayn saddex jira waxaan ku koriyaa shan Soomaaliye jirta dreamcast shanti Soomaaliye iska daa hadeer waxaan ka baqaynaa meelahi yar intii raadey labadi noo hadhay in maartay la kala goosto badi Kenya qaadanaysa Jubaland maalood waa sheegteen xagan kale Ethiopia Soomaaliland ay maartay dhinaca soo saaraysa waxway aan aan sidii kala kala qayb u talay noqoto sheekadi ha kala qayb u talay waxway waxa la divide and rule ay noqoto aad u maastay brother thank you very much وليمت ما أردت هرت وحن ربا دلني ردن قبل وخير شون أي وحن ربا رجع لنا نسرقنا هرتا وكان رجع هذلي إن كان أضيق هذلي هذا وسم مثل نقيمت إن كان صاحبك أنا أذو قيمة يوم ما أردت ودني أه وعياريها أه وحوي قيمت خافرتا ما قال هذا صاحب شو دو إن كان أضيق ما اسمه قلني وأنا كم هسه وأنا شفتنا إيماني شيء ما أنت درينك إنك سو كل شيء أنا ما أنت لكن إن هذه ما تأذى من وفر حسناي بل درينك هاي شيء كلام منا فكرت والله الصومالي حلقه مكمله ما شاء الله ما شاء الله انا هاي ما شاء الله انت اوجه السودان درينا ملكه وكره وايو ابو بدر يا رب ما شاء الله مركا واكو فرحسن هاي مانت يدو مالين شقه ايت هاي دلنيردان اني ميش ايغو يمادان اصحابته غبرديان كلابانيا بقولكي بقول ان علنا اني بريش الصومالي هنو قاطي ادغنا وا نكونيسا ادغنا ويلي جوجي سو ماسنتين وحان سمينيا او ان ادي شيغي wixii ugu muhiimsan hadaan sameeynaa kiyaatiga waa soo baxbaxay waan eegayaan kursigeygi ayaa halkan yaala horta kursigeygi wiilki waa naga tagay kursiga halkan yaala kursigan macna weyn ayuu ku fadhiyaa Soomaaliye ay idin sheego calankana kullay gabadha marka dambe dhabarka ii saareysa kursigan macna weyn ayuu leeyahay kursigan idin sheegay wuxuu leeyahay kursigan aan halkan yaala waa buluug kursigan shan dollar ayaa ka soo bixiyay laakiin macnihiisa ayaa aad iyo aad u weyn wuxuu aad ugu weyn yahay kursigan calanka Soomaaliya sana u agyaala marka Kenyaatiga kun qofoodo inta ku qeylisa waxba ka tarimayso laakiin kan markay arkaan xogaha wadnaha gariiray marka waxaan aan sameeyay oo aan ku fikiray inaan aan iraahdo calanka Soomaaliyeed intaan qabsado inaan qabsado oo aan fadhiisto saaxiibkay ayaa iga duubaya oo iimaanaya halkan ayaan soo fadhiistay marka waxaan rabaa bareeji iga duub waxaad maqli jirtay Soomaalidiina laandere banaantigi ninka Soomaali uu laandereysan waa Cabdinaas Ismaaciil baan bartamaha magaalada London ayuu kursigan soo qabtay dabarka sawir ay qaadanayaan u jeeda dirishada saddex jeer soo qabtay maanta nin iga laandereysan ma jiro igana I'm very proud oo tiyada waxaan u gashay ninka ragga Soomaaliga waxa la yiri geesi wadankan u dhashay wiil aad u jeedaa taladaas ma ansiin tamaa taladan waa nin wadan hoos u dhashay ayo maanta waxaan ku faraxsanahay anoo calanka sida ku hayo kursiga ku fadhiisa kiyaadiga ama ka yeelan aad why this respect for the semenis and never have you done nothing marka leedahay dadka dabarkan ay dabarka waxaan u aadiyay kan ayaa ka qiimo badan oo ka weyn marka calanka dowlad goboleedka wata wadan hala kale qaybiyo markana loo yimaado waxaa waxa ka soo galay jubbooyin 100 km oo haystaan Ethiopia inta ay ka soo galaan maalintaas waxa doon doonta wadankan waa haystaan annaga Ethiopia ma aha keenay annaga Soomaali ee kuwa mas'uul ka naga ah meel ay doonaan joogan iyaga inay balad iyaga kan mas'uul ah oo gacanta u geliyay wadanka
kenya waxay hadda soo ordayso waxay tahay 9ka bisha november haddii la yiraahdo magaalada hague in waddan ay qasab ku qabsato kenya waxay tiraahday haddiina laga guuleysto dan guuleysan anaga waddan anaga isla yiraahdeen marka maalintaas marka la isu yimaado dadka kenya taageerayo kenya lacagta baasaboor kenya haysta ama kenya boqolka bilyan ee lacagta soomaaliya ku qarash garay inta sii joogo lacagtiina kala baxa jaadka laga joojiyo hal la tuso waxay yihiin markii november la gaaro kadib markaas ayay ogaanaysa ethiopian hadal kale waa cadis anigu waxaan tegaya safaaradoodan tegaya qof uma baahna waxaan u baahnay haddii 500 qof oo kuna fiirsato kun qofooda ina jooga soomaaliya oo meel walba joogo australia america soomaaliya meel walba joogo waxaan ku faraxsanahay kursigan simbalka oo kenya oo keenay iyo calankan kenyaanti inay ka naxaan ayuukan saaxiibkii ah gabadhan walaashiya ilmaheeda wiilkiiga kasiiyu maadaana aaday ugu faraxsanahay marka waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyaan haba waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxda Soomaaliyeed haddii ayna maqlayaan dadka waddanka haysta xildhibaanada maalinta Kenya ay badda iyo dhulka Soomaaliyeed la wareegto maalintaas inaan hadashaan laydinkama baahna waddanka Kenya ku wareejiya Itoobiya hana xukunto waddankeena ha loo bixiyo waddan Soomaaliya dhihi jira ha loo bixiyo markaas ka hor isla hadli mayno waa idin salaamayaa labadii saac ee aan ballan qaaday hal saac kale ii haray aniga dadkan la jooga sawir ayaan isu gelin qurux badan sii sheer garay sii qeybiya soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha jirto dowlad goboleedyadana ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay soo gartaan ay iska dhaafaan waxaan ay waddanka ku qeybinayaan ummadda soomaaliyeeda meel walba ay joogto ilaahay niyadeed kheyr ha u sheego ramadaan kariim ciid mubaarak ciid marka la gaaro waxaan noo ballana mar kalena ethiopia iyo horteeda inaan tago oo calanka iyo kursiga aan geysashan dollar aan ka soo bixiyay laakiin simbolka wanaagsan leh kenyana intaan noolnahay ka aamusimayno kenyana hadday soomaali weerar ku soo qaado qofka ugu soo horeeya oo ingiriis ka soo guuraya oo waddanka difaacaya shaqo military waana la soo baray waana ku soo kornay waxaanu doonaynaa kenya iyo ethiopia inaan ahaano daris wanaag laakiin hadday diidaan daris wanaag dhagaxay bilaabaan annaga dhagax waa tuuli karnaa 30 sano ayaan kooma ku jirnay waxba naga dhimayso inaan gaajo iyo haraad iuna dilo laakiin kenya iyo ethiopia intay adoonsan lahaayeen inaan dhinto ayaa fiican marka waxaa xasuusataan taalladii idinka aad ka saarteen aad ka tuurteen ee sayid maxamed cabdulla xasan oo maanta ironically hortaala safaaradooda bal xasuusta sayidka hadduu maanta noolaan lahaa fadeexa iyo ceeb daraadeed mar labaad u dhiman lahaa hadduu noolaan lahaa axmed gure iyo general daa'uud iyo geesiyaashii waddanka soo maray iyo wiilwaal iyo fadeexay u dhiman lahaayeen maanta marka la yidhaahdo kenya ayaa waddankii soo qabsan rabta ama maabkii soomaaliya ujeedan kenyaati way ku faraxsan yihiin safaaradood inay tagaan waddankooda waa jecel yihiin waxay ismoodaan laandheera maanta iyaga laandheera ah laakiin waxaa laandheera ah qofkii calanka soomaaliya wata ee qofkii soomaaliya jecel wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu